wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane waxa uu xadhiga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiga Abaarso oo ay hirgeliyeen hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliland dhinaca waxbarashada ka taageeray isagoo soo kormeeray dhismayaashaasi cusub intaasii kadib waxa dugsiga dhexdiisa xaflad loogu qabtay arday reer Soomaaliland waxbarasho bilaash ah u tagay dalka Mareykanka xafladdaasina waxa ka soo qayb galay waalidiin culimowdiin iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane ayaa ka warbixiyay tayada waxbarasho ee dugsigani sheegayna in ardayda reer Soomaaliland ay heleen fursad waxbarasho oo qaaliya oo dalka dibadiisa ah kuwaasi oo isku jiray buu yidhi dugsi sare iyo jaamacad ardaydana madashaasi kula dardaarmay aqoonta u tagaya dalkaasi Mareykanka hadalladiisina waxaa ka mid ahaa arday xulaa ayaa halkan timaada waa muraadi Soomaaliland dibadda markaa tagtaana muraad baad Soomaaliland u tihiin goob baad ka tagteen dal iyo dad adleedii baad ku soo baranaysaan waxaan isku ognahay in idinagoo nabada ilaahay iskeentusi doono idinkoo wax soo bartay oo mustaqbalka dalkiinna wax ku soo kordhin doona oo hoggaanka dalkiinna iyo mustaqbalkiisa ka shaqayn doona maxaa yeelay idinka ah baritoole kuwa hoggaanka noqon doona ee hoggaamin doona marka waxaan idin rajaynaynaa kuwa maqan iyo idinkaba inaad taa maskaxda ku haysaan waalidkiinnii iyo dugsigiinniina tabciisii aad meel marisaan halka ay wax ku yeelanaysay dhadhanka ku yeelanaysaa waa adiga oo ku soo noqda deegaankaagii iyo dhaqankaagii iyo dadkaagii oo bini'aadaadii wax ku soo kordhiya taasaa idin rajaynaynaa waalidiintana waa inay kula dardaarmaan caruurtooda 7 years ago mulkiilaha dugsiga Abaarso Mr. Chanaton xafladani ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay maraaxilkii uu soo maray dugsiga iyo halka uu hadda taagan yahay arday badanna ay jaamacada Mareykanka ay fursado waxbarasho oo bilaash ah ay u geeyeen aqoontooduna ay noqotay markay halkaasii tageen ardayda ugu cadcad samcad ahaana Soomaaliland samcad ballaaran ay u soo jiideen waxa iyaguna madashan si wada jira uga hadlay waalidiin culimowdiin iyagoo si qoto dheer uga waramay dugsiga iyo xaaladaha waxbarasho ee ka socota iyagoo sheegay ee ardaydooda iyo dugsigaba ay markasta ay la socdaan gabagabada iyaguna madashan waxa dareenkooga ka muujiyay qaar ka mid ah ardayda fursadaha waxbarasho u helay dalkaasi Mareykanka insha Allah ruu waxaan tagi doonaa iskuul leedahay Westminster College oo ku yaala Missouri in the United States oo aan soo joogi doono 4 sano ka bacdina insha Allah wadankayga ayaan ku soo noqonayaa ayaan caawinayaa xagana waxaan uga mahadnaqaya gudada waalidiinta waxaan uga mahadnaqaya maamulka iskuulka iyo gaar ahaan waxaan uga mahadnaqaya hooyaday Ruungaraa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo walaalahayga Abaarso caalami wallahi aad baan ugu faraxsanahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wax ayir la iska helo ma wax loo dadaalo shucuurteedana waxaan ayir soo koobi karay ma laakiin hadda ugu badan waxaan siinayaa Ilaah raxiimul qafuur ka yaro taa alxamdulillaah aadna ugu faraxsanahay anigu waxaan tagayaa jaamacad la yiraahdo Brandeis University oo ku taala gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka guushayda wallahi aabahay mooy cid kale inaan ugu taabanaynin laana aabahay aad bii ugu kalsoon yahay inaan nimana wixii siiyay inaan waalidiintu hablahooga siinin taasina waa mid iga faraxsan aan aabasaas oo kale yeesho